bala waxa laku qaadaya figar walba wax waliba halkay ka yimaadeen halkay mareen waa la iska wada ogyahay ciddii noo dhiibtina waa ogtahay ama EU ha noqoto ama UN ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto wallaahi bala marka qaadaya shilin meel maray oo cidi qaadatay ma dhici karta mana dhacayso mana dhici kulle bala marka qaadaya haddii markaa la leeyahay weli si fiican uma aqrine figarka iyo figarkaas ma sinna haddii la yidhaaho anaga ka jawaabay waxaan soo dhaweynayaa daahfuraanta iyo autonomiga maxaa la yidhaahdaa madax banaanida odhita jeneraalka waa weeyaan horumar aan gaadhay weeyaan ha ka hadlo siduu doonaya ha u hadlo annaga hadli doona annaga ciddii doonaysaba meesha geyn doona shilinkaas yaallo ama halku mare annaga geyn doona arrinkiina si loo fudeeyo waxaan ka qabanay wasaaradda waxa lacagta badan idinka qaata waxay tahay markaad email dirtaa ama youtube ama wax aad gashaan waxaad aadaan UK ama Mareykanka dib uu idinkugu soo noqdaa waxa laga yaabaa sekersa daqiiqad inay tahay laakiin waxaad ka codsana xaggaas uu soo noqona intaad u qarash kugu socdaa marka halkan waxaa idin soo dhignay serverro waxaan sameeyay launch gareen last year waxa la yiraahdaa internet exchange point waxyaabihii aad xag u aad jirteen in waxa dalka gudihiisa annaga isku bedelan taasna waa kuu sii raqiisi doontaa aad iyo aad.